ciyaartaas mawlido shalay markaan ka hadleynay waxaan ku kala tagnay Arsenal waxaan guul ahayn ma anfacaan sababtoo ah hoggaan xilligan la joogo hal dhibic laguma ilaalin karo, weliba Manchester looguma ilaalin karo. Sheekada halkaasay noo maraysay, laakiin wixii galabta dhacay waxay ahaayeen wax intaas ka duwan. Arsenal waxay galeen bareejo guuldaro u dhigma. Maxay kula tahay marka, maxay u dhimi kartaa Arteta yacni barbardhicii galabta uu galay, muxuu la micno u kala tahay? Nasri waa maasan tahay. Horta hadda kahor galabta marka Arsenal barbardhaca gashay ayaa waxaan soo xasuustay hadal hadda kahor uu yiri Alex Ferguson markuu Man United hayay. Ciyaar buu 2-2 galay oo barbardhaca markaas waxaa la weydiiyey ka waran baa la yiri natiijadan, wuxuu yiri waxaa lama tahay buu yiri guuldaro. Marka waa ninka aaminsan weeyaan inuu barbardhaca duuga laga badiyey. Tababare kale oo aaminsanaa ma jirin barbardhaca inuu guuldaro la mid yahay. Inkastoo mararka qaarkood aad raadsanayso waxa la yiraahdo barbardhaca raadsanayso, sida shaada shalo kale Man United Casemiro goolka markuu dhaliyay waxa moodaa Champions League inuu qaaday, soo farxay waad u jeeday. Su'aashaada dib hadda ugu laabto, Arsenal barbardhacan dhowr arrimood baan anigu u sababeynayaa. Saddex qodob baan u sababeynayaa. Qodob badan baa laga yaabaa inay jiraan, saddexba ugu muhiimsan baan kasoo qaadanayaa. Qodobka koowaad, horta waxa moodaa daal inuu ka muuqdo Arsenal, laakiin waa goorma daalku? 11 kulan baa la ciyaaray. Europe League waa ciyaareen, kooxaha dhan waa ciyaarayaan, Champions League iyo Europe League waa lagu wada jiraa. Daalba iga muuqda. Daalkaas meesha uu ka imaanayo waxaan laftigeeda wax u sii doonaa. Daalkaas marka laga tago, ciyaartooyda Arsenal waxaad moodaa Arteta inuusan ka dhisin hal qodob oo ah haddii gool aad dhalisaan, it's not the end of the game, in ciyaartii ma dhammaan. Waxaa Arsenal ku arkaysaa gool markay dhaliyaan, waxay galayaan maxaa la yiraahdaa ii sheeg inay kubadda hayaan. Man United gool bay kala hormareen, Liverpool way kala hormareen. Haddaad xasuusato xitaa Arsenal oo intii gool la hormarta aan badin, in laga hormaro waa dhici karta oo laga badiyo, laakiin intay la hormarto Arsenal aan badin. Waxaa ugu dambeysay January kulankii Man City, Saka intuu la hormaray 2 loogu bedelay garoonka Emirates Stadium, maalinta sanadka cusub bay ahayd, sanadka cusub maalintii ku dhalanayay. Marka waxaa moodaa inay xoogaa laga bedbediyey difaacina fiican Saliba iyo Gabriel layiri maya. Waxay u baahnaayeen ciyaartan hadda Southampton maanta 45 daqiiqo inay dhalaan bay ciyaarta ahayd qaybtii horeba. 3 gool waa dhalin karin, inkastoo penalty caadi laga diiday ama gool kulaad laga diiday intii la isku duubay ninkii yiraahdo Gabriel. Shalayna McTominay baa laga dhigay, maantana waa la diiday. Daqiiqadii 11-aad bay ahayd, 1-0 ba Arsenal ahayd. Ciyaartu waxaan u malaynayaa horey bay Arsenal markaas 2-0 bay noqon lahaydba. Taasoo kale waxaan oran karaa waa qalad ka yimid referee-ga, weliba saas ay tahay VAR-ka xitaa la fiiriyey. Marka waxaa muddo shalay wixii dhacay inay maanta dhacayn. Taa marka laga gudbo kulanka inay dilaan horta bay ahayd. Southampton way niyad jabsanayd, kubadda ma raacin, difaac bay iskaga jirtay. Markii dambe ay arkeen inay 1-0 tahay soo laabteen oo ciyaarta ay Arsenal waaleen, kubaddana way la qabsadeen. Qaybtii dambe kubadda 50-50 ba ahayd, way la qabsadeen Arsenal. Daalka marka maxaa ugu wacan baan dhihi karnaa? Daalka waxaa ugu wacan Arteta mentality-ga kooxda uu keenay weeyaan, oo ah markii kubadda la qabsado kooxda kale kaa qabsato ku orda. Marka ciyaartooyda Arsenal markaad fiirisa ciyaartooyda distance-ga ay ordeen Premier League, Arsenal ciyaartooyda ugu yani wax badan baa dhowr ciyaartooy baa ku jirta ciyaartooyda ugu badan, sababtoo ah xawaare badan buu geliyay. Laakiin inay daalaa intaas xilligaas ma ahayn, sababtoo ah horyaalkii ma wa dhammaanba. Marka la gaaro Abriil iyo Maarj waa dhihi kartaa waa daalaya, laakiin 11-aad ila ku daashin qalad waa qalad. Oo weliba ciyaartooyda qaarkood la safay, aan la safin baan ula jeedaa kulamada Europa League. Taas marka mid bay ahayd. Arinta kale waxay ahayd Arteta laftigiisa maanta wuu dansanaa. Arsenal haddaad fiiriso kulankii ugu dambeeyay Leeds ay la ciyaareysay, 1-0 bay ku badisay, qiil bay ku badisay. Leeds waxay xaq u lahayd xitaa dhibic inay hesho kulankaas. Haddaad xasuusato kulankii kale martida ay ahaayeen oo Europa League oo kooxda Norwijiga la ciyaarayeen, 1-0 bay ku badiyeen, qiil bay ku badiyeen. PSV Eindhoven ha ka badiyeen haddaan, laakiin way adkayd, kulan adag buu ahaa. Kulamadii Europa League saddexda kulanba Arsenal yani waa la dhibayay. Marka maxaa kaloo dhacay? Marka waxaa kaloo wixii aan ka sheekeynayna dhacay oo weliba
إني كحمات اللي جي عبو سدح نبو بدل جلبته بدل كويس من حمص وكردين أودي جامر كوب بدلي فيار وكوس بدلي وحام مصابين إن كيتي على كاني وحام مصابين وحاب اللي قاتبه إنه إسكها إيوه مارتن إلي أودي جا صوبته مارتن إلي وأني أرد بدن بدل كاسو كله بدل في عرما هين بين وايت ببيحية هدنا وحو كاني كرين تريبيا وكاني وحام مصابين وحان وحان وجدا تيني وحام مصابين مرك بدل مرك مرك بنوني جربتين أنا هريال قاعدين بدل كان وين وين وحكرني كران ما ست هذا في رسو هديل سوق لي نيكلي رادو سيلفا هديل سوق ليو هديل سوق لي عيار توي كان لي رادو إن مهرس هديل سوق ليو وحبو بدليها مرك تاس مرك حسدي كران أنا جينا تهاي رينت أرسنال ولا عقوة تصالح هذا ما أنت شهدي سوكر وقران كوسو قلي een hadan eegno een waxa shaxda waa shaxdi waxa wayan Southampton weey Southampton oo jidda cabsi kama muuqan wa afar laba ku ciyaareysay yani marka arkeed koox een aan shan difaac ku ciyaareen marka aragto koox aan ku ciyaareen waxa la yiraahdo een shan afar ama afar shan ku ciyaareen marka baqayso muxuu soo ku ciyaaray shaxdi suma xumeen waa 4-3-3 een laakiin game can game illa dilay ahayd xil hore la dilay ahayd een kubad haysashada markaan eegno iyo sida kubada loo kala haystay waxaan ku dayn doonaa inaan farsamada ka cusan aadan natusi karaan een Arsenal iyo kooxda la yiraahdo iyo Southampton sida kubadaha loo kala haystay een farsamada ka cusanno day macquul tahay een ha waata hadaan eegto markaan halkan boqolkiiba 6 kubada haysata Arsenal Southampton boqolkiiba 4 Southampton xagee ku jirtaa horyaalka waxay ku jirtaa u jeeda kaalinta 15aad 12 dibcood bay leedahay 6 kulan baa laga bidiyay 3 barbar dhaac bay bagashay gabigeedaba 3 kulan bay ma taqaanaa badisay marka inay saas Arsenal ulada ula yaani dibtoota ma ahayn 12 bay isku dayday Arsenal inay dhaliso Southampton 12 bay isku dayday on target ka fiiri waa 3 iyo 3 horyaalka ayad hoggaaminaysa een kooxdi kugu xigtay waa soo badisay Chelsea baa barbar dhaac gashay Man United Liverpool baa laga bediyay City baa kugu soo dhawaatay waa fursad fiican marka ciyaarta inaa dishid weeyaan marka waxa oran kara maanta aniga ciyaartooda Arsenal weli waxa ka maqan mentality waxa loo jeedaa maskaxiyan iyo inaad badin karto inay ka maqan tahay een Arsenal inta ay ku jirta xaaladaasna lama tartami karto Man City horyaalka waa u sii dagaalamay karta ha laakiin ilaa intee weeyaan marka lagu leeyahay horyaalka waa qaadi karta iyo waa u tartami karta laba kaliyeen dad bumska qaldan tahay hadii aad maqashid horyaalka waa qaadi kartaa macnaheedu waxa weeye een Man City oo kale waa luhuba wili waa ayda u badan horyaalka inay qaado laakiin Arsenal u dagaalamay kartaa ha waa u dagaalamay kartaa sababtoo ah een fursadina waa haysata dagaalka waxa kamid ah hadii Man City dhibac dhumiso oo ayda laftigeeda ay isku keento Liverpool kale ka badisay waa u jeeda Liverpool kulanka ku xiga waxa ka badisay Nottingham Forest marka game kaano kale waa game kale oo inuu Arteta badiyo Southampton hadda waxa ku soo xigta waxa ugu soo xigta marka laga tago een Europa League waxa ugu soo waxa ku socota umaleynaya Nottingham Forest oo Emiratesa kulankaas oo kale dil ogowna Arsenal waxay caan ku tahay 30 daqiiqo ugu horey haday sa dhalin ama laba gool ama gool badiyaa way ku dhibtoota qaybaha dambe wariyaha sheegay galabta mar aan dhigisanay wuxuu leeyahay waa ciyaartii 94 daqiiqo maraysa Arsenal waxay kubada u baasbaaseysa sid ganaasha samir bay wiliin wada samir ma loo baahna maxaa samir ah hadda ku samir liga soo baahno ma loo baahna samir wariba waxa yalaha maanta la yaa waxa kamid ah koox horyaalka u dagaalamaysa een oo rabta inuu kubada celiso oo madina ku qanacsan tahay waa barbar dhaca Tottenham maanta u jeeday sir urdaysa u jeeday kubada markii la soo qabta Antonio Conte kubada soo qabanaya Arsenal waxa u jeeday ciyaarta dhamaada 5 daqiiqo ka dhiman tahay kubadda isku baasbaas gadaal u celcelinaysa markaas maxaa la soo cross kubadda soo gali meesha gool la amal okay adiyad mulido horto sheekada Arsenal waa sida sheegay hadda xasuusatid le maalin waxa jirtay ina yaani aragtideeda mar Arsenal laga waydiisay aan kugu iri Arsenal way yaani hadda waa tartamayaal waxa laga yaabaa
dadku waa tartamayaal iyo koobkay ku guuleysan waa runta inay isku qaldaan because inaad tartamayaal noqotid waxay yani koob waxay hordhac u tahay inaad guuleysato noqotid soo marka Arsenal tartamayaal weeyihiin laakiin su'aasha igu taagan aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay Arsenal umaleysa hadda xogaha hankii hoggaanka inuu soo kasoo dhamaanayo hal gool sheekada waxay soo gaartay laba gool iyo eber hal gool iyo eber baraj hal iyo hal soo gaartay kula tahay marka Arsenal inay u baahan yihiin inay refreshment isku sameeyaan ee yani maalinka horyaalka bilaabanaya meeshii ka bilaabeen dagaalka inay u baahan yihiin hadda inay ka bilaabaan moralkaas aad iyo aad kulamadii Tottenham iyo Liverpool isku xigeen saddex gool bay dhaliyeen laakiin wixii ka dambeeyay waxa maada xogaa inay dageen laba iyo hal iyo hal iyo eber iyo xitaa Europa League sidaan sheegay gool dhaliyahaagana waa loo baahan yahay Gabriel Jesus oo kale ma muuqdo gool dhali baa laga rabaa maanta kale fursado badan buu helay oo gool ku dhalin karay marmarka qaarkood Arteta maxaa u diiday xitaa inuu ku ciyaaro 4-4-2 oo marmarka qaarkood uu yiraahdo hore tag ninka la yiraahdo Nketiah oo labada iskaashada Nketiah horyaalka markuu dhamaaday si fiican buu u ciyaaray inkastoo aysan isku heer ahayn taasoo kale dhibaato ahayd maanta kale waxyaalaha liitay waxaa ka mid ahaa Thomas Partey oo kale aad ugu jiifta inta jeer kubadda laga qaato ma maleyn kartid kubadda loo iskareeyay Southampton waxay ku fiicnayd iyo Raf Hasenhalty maanta wuxuu ku fiicnaa Chaku meel saaray saddexna buu ku xiray Shaq ee dhinaca yaraada Saka urgan yarka because Arsenal wuu ogyahay in Saka ay tahay Saka Liverpool baa xirtay tahay Saka iska dhaaf koox kale marka saddex koox baa lagu xiray marka aniga waxaan u maleynayaa gool dhalintu waa muhiim Arsenal hadda meeqa gool bay dhalisay hadaan fiirino horyaalka dhan waxay dhalisay 25 gool bay dhalisay Man City 36 bay dhalisay waxaan u maleynayaa inta kooxda labaad ee ugu goolasha badan gool dhalinta laakiin 36 iyo 25 waa u jeedaa farqiga u dhaxeeya farqi weyn farqi aad weyn waa sababta markasta Manchester City xitaa hadii laga badiyo kulan iyo laba kulan waa sababta markasta kooxaha Ingiriiska ugu duwan yihiin 11 kulan la ciyaar 36 gool la dhaliyay yani waa kooxo gool ahaan xitaa waxaan u maleynayaa hadaan qaldareen waxay ku gool ku gool badan yihiin kooxaha Bayern oo kale iska badaf Premier League horta Premier League kooxaha jooga naf ma lahan Arsenal wax lagu eedo meesha ma yana 28 gool in laga helo Arsenal waliba 11 kulan 28 dhibcood ay shaqeystaan yani horeyno uga hadalnay waa Arsenal waxay ku amaanan tahay Arteta lagu amaani doono laakiin xil hore in tabar dhacan uu ka muuqdo Arsenal aniga kugu raacsanay bedelka iyo ciyaartoyda hata sax waay way jirtaa pointiga in uu ka maqan yahay qanacsanaanta inay ku qanacsanaadaan barejo yani koox horyaal rabta barejo kuma qanacdo taas marka kasoo gudbo waxaa jira pointi mar walba aan ka hadalno oo ahaa Arteta ma isticyaartoy ku filan marka ciyaartoydu daal ka muuqdo aniga pointigaasna meeshu ku jiraan isleeyahay aad weyn